maankan la xoreynayaa ay xalku ku yaalaa ma ku meesla garanayaa ma ku dhalinyarta uunay ku xoroobisaa mise ilaa dadka waaweyn baa ka xoroobay bal hadda intaan noo fasiro salaamu calaykum marka hore waxaan salaamayaa dhammaan intan meesha fadhida maqaamkooga iyo mansabkooga ku salaamayaa waxaan aad ugu mahadcelinayaa xikma foundation oo noo ogolaatay inaanu waxaan soo akhrinay dadka la wadaagno waxaan si gaara ugu mahadcelinayaa walaalkay Abubakar Ducaysane oo inaan halkan imaado ka dambeeyey isagu meelo badan iyo martabo badan oo tagay ama gaadhay naftaydana hor u sababa su-aashii aasii hanusoo noqdo aasii waad mahadsan tahay maankan la xoreynayaa ma buugga markaan soo qaaday waxaan islaa talo maankan la xoreynayaa muxuu yahay maxaa la xoreyn doonaa ma xoriyad la-aantan jirta waa maxay miyada xoriyad la-aanba jirta soo tan laga baxay waqtigii addoomiya le xoriyad la-aanta aydan jirin markaan buuggan akhriyey waxaan ogaaday ani laftirkaygu inay xoriyad la-aani hayso oo xoriyad la-aanta ay haysay ugu horreysa waqtigaygoonan ka faa'iidaysanay inaan oo social media aan faa'iido darro ugu faa'iidaysanaya ay xoriyad la-aan tahay xoriyad buuggan waxyaabo badan baan ka faa'iiday waxyaabaan ka faa'iiday waxaa ka mid a in qofku una qof lahaan karin fikirkaaga lagula lahaan karin qof qabiil yeelan karin qof qalbigaaga lagula yeelan karin oo qalbigaagaad aad leedahay inta u badan waxyaabaha u badan ee laga xoroobayo buuggan ha xoroobmaankuna waa qalbigu ka sheekeyna inuu qalbigaaga qof bini-aadani kula yeelan karin ha fikirkaaga habdhaqankaaga noloshaadoo dhan waxaad tahay qof ilaahay keligii abuuray oo ilaahay karaameeyey waxaad tahay qof bini-aadan oo karaamaysan buuggan sababahaan u jeclaaday inaan idinla wadaago waxaa ka mid a buuggan markaad akhridid tallaabo kasta oo buugga la qaaday waa sunnihii nebiga ba wuxuu ka sheekeynaya akhlaaqda wanaagsan ammaan xaafid inaad noqotid inaad qof run sheegaa noqotid oo run sheegaya aslan xataa xornimad la-aanta xoriyad la-aanta inay been inaad sheegto inay xoriyad la-aan tahay buu buuggan ku caddaynaya inaad xoriyad baad haysataa sababaad been u sheegtidba ma taallo akhlaaq wanaagsanna maaha buuggan waxaan jeclaysan lahaa inay dhalinyarada dhammaantood akhristaan waxyaabo badan bay ka faa'iidayaan buuggan waxaa qoray qoraada yar cabdiraxmaan cismaan jaamaca baa la yidhaa 2016 buuggan soo dahfuray waa raadiyay macluumaad dheer si aan qoraagan u ogaado waayo qofkan buuggan qoray waa qof qalbi wanaagsan leh maskax fiican ilaahay siiyey maskaxdiisa xoreeyey in muddo badan baa raadiyay inaan ana waxyaabo badan oo intan dheer ka sii ogaado nambarkiisa iyo emailkiisa buugga ku qoran qoraagu ma ogi wuu iga dhacaa la odhan jiray malaha waa dhowr mar baa isku dayay inaan la hadlo email baan fariin u diray message baan whatsapp uga diray anyway qoraagii wax badan baan ka faa'iidaysan lahaa laakiin hadduu calaqal daawado ama uu maqlo ama uu idinka idigu jiraan qoraaga magiciisa umbaan aqaan cid uu yahay ma aqaan xataa idinka hadduu idinku jiro qoraaga aad baan ugu baahanahay qof kale daymiga soomaalida waxay tiraahdaa inkastoo inuu wanaagsanaynba de qofba qof cv nool baa la yidhaha taimika shaqada marka la tegayo dhallinyaradu waxay idhaahdaa cv nool baan kaxaysanaynaa marka ana qoraaga cv nool baa u kaxaysanaya qof noolba isaga si fiican isku garanayaan baan rabaa waayo maskaxdiisa iyo buugga uu qoray xikmad badan baa ku jirta waa buug xikmaddiisa wata waa buugan xorinimo badan ku dareemay waa buug dadyow badan aan kaga tegay dadyow badan oo noloshayda qayb ka lahaa baan buuggan kaga tegay marka waxaad ila jeclaan lahaa buuggan inaad akhrisiin insha allah markaad sideed akhrisiin baad waxyaabo badan ka faa'iidaysanaysiin waa mahadsan tahay hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo keliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa ku bilaash isticmaal shabakadda ugu ballaaran geyiga Somaliland.
هذا si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8 eber 8 afar gees ama xidig 2 eber 2 afar gees tayo wa telesom